gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan ayaa maanta kalfadhiyan caadi ahayn isugu yeeray xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland kalfadhigan oo darnay colaadada dib ugu soo cusboonaatay degmooyinka Ceelafeen iyo Darar Weyne ee gobolka Sanaag gudoomiye Saleeban wuxuu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirta colaadada ku dhaxmartay deegaanadaas dhanka kale xildhibaanka ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland ayaa ka dareen celiye kalfadhigan aan caadi ahayn ee maanta golaha guurtida isugu yimaadeen isla markaana waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirta colaadada ku dhaxmartay deegaanada degmada Ceelafeen ee gobolka Sanaag ilmaade riyalo labada wiil ee isku dilaya Ceelafeen laba wiil baan ka soo qaadaya labadiinaba walaalaan walaal baan idin lahayn garab baan idin ka baanahay garbahayga inaad wax yeeshaan ilaahayna kama bariin idinkana waa idin ka codsanayaa inaad garbalaani dhigtaan ilaah baan idin ku dhaarshay dhiigga daadanaya joojiya abaar baynu ka soo doognay in ilaahay roob ino siiyo iyo barwaaqaynu ilaahay ka barinay ilaahayna waxa wax lagaga baryo maaha in la isdilo oo naf la jaro war waxaad eray ku dhammayn kartaan addin ha ku dhammaynina kaad kala tashan lahaydeen waxa isku haysataan haddaad dishaan yaad kala tashanaysaan war labadiinna cid isu keen dhaantaa ma jirto war haddaad shiinayska deris ahaan lahaydeen waa islayn lahaydeen deris ma tihiin ka aad deriska tihiin ha islaynina war isu tura cidina idin ma maqna ceelo idin ma qodne meesha yar aad degan tihiin noloshiinna nabad kusuga ilaahay baa roob idiin keenaya iyo naxariise naxariista waxaa lagu gaaraa nabadgeli ee ilmaade riyaalow cidaa ka sugtaan ha sugina niman kafee cabaya haddaad ka sugtaan inay idiin yimaadaan kii dhintay magtiisuna idinma deeqdo noloshu idinku deeqdaan ninku idinku deeqaa noloshu wax idinku tari karaa noloshu wehel idinku yahay ilmaade riyaalow ilmaade riyaalow waxaa idinka baryaynaa waa idinku soo soconee meel cidlaaha na dhigina ugu dambeyn gudoomiye Saleeban waxa uu ka dhawaajiyey in maalinta Britola ay u diri doono guddi ka kooban 12 xildhibaan oo ka howlgali doona xalinta colaadan dib uga soo cusboonaatay degmada Ceelafeen muddo dheer la way jiitabis annagu warkaanu hayno todoba dhimasho ah iyo labaatan daa waxaan hayno waa intii hadda wixii hore maa waa intii laba saddexda maa ilaahay ka qabo jeegla iyagana waxaa leedahay waa kala jooga nabad qaata ragga u tura raggiina u tura qarankana u tura raggiigana u tura qarankana u tura ma qaadi karaan abaareedu ka soo doog waqtigii la kilmika jeegla ma jiro nimanka way isugu ducaynaynaa waxaan leedahay waa inay isu turaa meel loo turo meel loo turo wixii raaca waxa weeye daa hawdo awalba waan idiin saaray diyaar bay nahay haddana dee way ka sii qarba qarbaysata berriilaa saata buberito fici ilaa saa dambe ugu dambeynin la baxo wey wefti waxay ku jiraynaa 12 xildhibaan iyo hogaynta ooraa waynu diraya guul baynu rajayn iyadana waxay leenay war kala jooga ilmaadeya otelo kala jooga kow waxba la kale hadal bayn lee qoladii xariiradda waa diray qoladii xariiraddaasina u kala mariyaan halkaa dhibaato way kuma ogin waynu diray saciid wafti kala tabashiriso ma jiro undda muddo gaaban u undd da qoladii jiray
حب الموسوس تحاشى بريدة هو واطيرجة تروح تقول واحد مني هسي الشيخ بريتا ديال الروي مسوسون قرنا ويدو ويدو دمش تيرينا لساسكا إيوة دارك ديال الروي بريتا walaadoon u dhaxeysay labada bilood ee ku dirriyay deegaanada degmada Eelafin iyo Dararweyne oo ah mid soo noqnoqotay isla markaana xukuumadda Soomaaliland go'aanno hore uga soo saartay fulinta go'aannadan oo noqday calaamad tusaale u saaran xukuumadda Soomaaliland Maxamed Bashiir Nuur Greek Aerial TV Hargeysa waxaan u dirayaa nabad iyo Allah haynaa waxa dhacay Rabbi haynaga awl إن شاء الله جنبي أولي مدى إيو يولا جايو وضياش إيو كتلقات تلجيز واللزيد بالي ترقد نيكا جيدا من اللي بانو وحا كاي ريسان جلك مجد كاي البحر كاي عارف وينو كاي البحر حق وناك وبينا ترقد يالا حكو كغات وحيرن تكسمها واحد ذنب أوصالية إلى هاي السماء هاي نوافش إلى هاي جبل آف من هاي النواري ولا ليالا وحبة الشوش والدقال كداي وآرك كوت يمكن أنت إلى أبا من عول من نواري كي قردرنا إلى أبا كهير كي قردرنا إلى هوا أبي يقع استجية ملكة لتجي ميسان كوري قراس ويس قراس إسعفية إشية ولا لوبة وحي إذن توقر مدانا أغبرة السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقوه الرين حكومة دهان وحن آذو وحن هاي mashaqada iyo dhibaatooyinka mar kale ka dhacday gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ciilaf Weyn deegaanada ka tirsan magaalada degmada Dirir Weyne arintaasi wax kasto oo dunida ka dhaca qadar Ilaahay ba ku dhacaan waxaanu dad muslimiina oo hoggaansan xukunka Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarka intaba hase yeeshee haddana taasi cudur daar uma noqon karto falalka dhacaya laguma dedefayn karo aadamuhu isagaa dunidan ilaahay khaliif uga dhiga wax kastoo dunida ku dhacana isagu kala xisaabtamaya oo ku khayr iyo shar wixii wanaagsan uu falo waa lagu abaalmariyaa wixii xun ee uu sameeyana waa lagu ciqaabaa sidaas oo kale innaga dhexdeenana wixii wanaagsan ee ummadahan inoo kordha waa chamanayna wa bugaadinayna wixii xun ee dhexdeena ka dhacana waxa aynu waajib inagu aynu muxuu ahaay xumaanta ka hortagno wax ka qabano dhaliilo iyo wixii la mid ah arinta halka ka dhacday waa arrin fool xumo leh waanu cambaaraynaynaa xukuumad ahaan ma aha arrin aanu dulqaadanayno qarankan in nabadiisa iyo deganaanshihiisa qarankan nabadiisu waa mid muwaadin mudammina oo aan cidina ku xadgudbi karin waa xukuumadda qarankan waajibaadka saaran xukuumadda madaxweyne axmed siilaanyo waxay ka mid tahay nabadgelyadu ahamiyadaha ugu waaweyn waa meelaha ugu xoogga badan ee aanu hantida ummaddan ku bixinno dhacdooyin fara badan iyo isku dhacyo badan oo dhacay ayaan xalina maalin walba xikmad iyo xeeladba waanu ku xalina xoogna waanu ku xalina dhibaatooyinka cunfi keliya iyo cudud kuma xalino caqli iyo cudud baanu ku xalina aan isbarbar wadna waa sida ay u xaliyaan dowladaha waxgarad xukuumadaha waxgaradka ee waayaragnimadani arintaas xukumaanu ka soo saara qaybaha fulay xukuumadii xukuumo adag adag baanu ka soo saaray waxbaa fulay qaybta dambe waxaa xukuumadaasi ay u fuli waayeen ma ahayn
إن دت كان يسقيني ما هين ليدنينو حكومة هان نقتمي ظروفها أذى يمي أباره كم إذا هين بعض سببي إنه دار هذا إن الحليل وايد بيعتري مشكلة هذا أبار بعض الكذا عدي وين أبار تاسلوك أقو أذى أي كذا عدي وحكم إذا قبل كسناك قال هندق ماذا أي دت كوالا على إسليك تلالي أيالان وي هيامين قاربا بوتلانو كعي قاربا قلبيو سو كعي قاربا بورها كدعي وحا ويا ديباتو وي دسك اوو مانتا ايرو بي اوو ريقدا بدن وي كميدي دين عوانو كتاغيرين دين عا وحانو اوغا توريناي اني استيلان وانو كلا الىالين بركا واحد واخ سهلن ماها ظروف الهي كانو دبيعيه مركا قفكا كغرغاريسو اي ميدو فريحيسا كو سميسن يو نبد غليي درا markaad ka gargaarayso waa laba arimood oo adag inay gartaan oo hoosta ka xariiqaan oo meel dheer ugu xarraanato ayaa waajib ah isku baanu yeegin waxaanu geeyay ciidamada qaranka ugu adkaa qayb ka mid ah dhigoodaan ku kala hagoogan hadaan ciidamadaasi kala ilaaleen maanta aqoon xumada halka ka muuqataa waxba iska may reebeen haday tahay tamaanta dhacday وخسارة وين تضبقف يت يا سدي يتوقف هو مالكوا دعما وخسارة وين والله جحوم هذا وأقول حمد وأقول ضرر هسي يا شيء هذا هو كبدنا الله هاي جريدة إله باهية ما أراني إنه اللي ما ديمون تونتو وهرنا والله دين تي وانا لا ديمون تونا لكن هو حنولا أنا هاي ما شرط أمن يا عد دل كان يد جرانشي هيسا عد خلخ الجرين كتير ما شرط ونضل قاعدنا منه waxaan u digeynaa kooxaha iyo dadka ku hafoogan ama ku hawlan inay qalalaasahan sii wadaan dagaal sokeeye ka ridaan dalka ama gobol ama digma kamida waxaanu ku xalili doonaa baryo iyo sabaale maaha cudud baanu ku xalinaynaa arxdaanu qabanaynaa awooddeedaanu leenahay idmanaanshaheedana waanu leenahay waxa weeyaan وحي هالكا كدعي دادكي كلين تاي إلهي سبحانه وتعالى هون حريصة وكتع سينا قويسيسكي يقرابة دي أي كجيريو دين وحي بوكان الله شافي شهيدان باكا ذيكي أقول حما كتالي ساي وحي نباهنين كواي رقنا وحي نباهنين بلشدة ولا لها إديغانة عيلة فوين درر وين يدو قبلي إفتنا دا الشهيدان كو نحن لقاي إناي السهيلوبان إن النبض إن النبض إلى عليان إن ولا النمذو ده أي دبو فيريان إن عراد يديك تلال كتوشيا أي نقو باغينا وحا ونكو قوابين أرنتا وحا نبقادين عيدا ماذا قارن كتموريد سوماليان دور كاي كاقاتي النبض إلى عالنتي هوري مانتا تايكا ودان وكو بقادين وقيسيال قارن إلهي سبحانه وتعالى بك أجر سين دونا شغل أدق هلكا كوذان وحنو لينا أو كسو أورورينا هولو سيدي أيو قرشي سنايين وحي اسكي بدليا مجرين عيد قال إن داري كرتا قرشي آنو قران كان نبديس يهور مركيس أولي مجرتو ديوان قلنتي وحي اسكي بدليا مجرين قبل كسنا كقب سوميسي لبية طبان كبشا أغس سيدي دبي وقف سوميس وحنو شعبك قبل كسراج وقلني يتسمي سينينا إن نبدأ يحسنون أي تهي مد آنو قعان تاكو هاينا قعان بوحدة أي آنو كو هاينا نبت قليدة وانو كون والتيرينا أوران ما ينقفنا دبنتو مر دبنتو إله با واحد إله إله با واحد إله ولو كنتم في بروج مشيدة لأدرككم الموت إلهي سبحانه وتعالى رسول كيسوس بلا أيو كويلي مركي أي قالدود إلى ذي محمد وإنا قد من دونا كعان كيسا نووي نغا باقان دونا أو قماري دونا دب كيسو إنك ميت وإنه ميتون أدنا وضي ما نيسا ينا نبي محمد وإنا من دونا حدا يقول دنتان ما يقا واردو ماذا حدا دادو قد من تماد ما يقا واردو نبي إلهي سبحانه وتعالى نفولي بقيري بيدا دمينيسا ما الضمانات قاضينا إن الله دمان أما قفت بالدليل وعنو سيد الضمانات قاضينا إن النبت قليدة يحسلون الضلكن
aan khalqa la gelin karin nolosha iyo kala dambeynta iyo horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka yaan ciidana ku safaadi karin ayaanu shacabiga u damaanad qaadayna faru waa weyn baanu ku dhigayna inta wax garadkii way fahmi kartaa kuwa aan aqoonta lahayna waa sankaanu kaga tulina waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo ciidamada qaranka ha la taageero ha lala shaqeeyo ha loo hoggaansamo awaamirta ciidamada bixinaya waa awaamiir dowladeed awaamirtaas waxaa reeban kooxo hubaysan oo magac beeleed sheeganayo meel ku urura waxaa reeban in magaalooyinka deegaanada iyo dalka oo dhan qoryo lagu qaato waxaa reeban cid kasta oo hubaysan ama gurmad maagan ama qoryo la baxda ama colaada abaabulaysa tallaabo adag baa laga qaadaya maaha mid baryaha dhimashay tegaysaa ciidamada qaranka wuxuu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan wuxuu amray tallaabo adag inay qaadaan hadday kalifayso waxay u idmayeen inay wax dilaan nabadgelyada iyagoo ilaalinaya inay wax dilaan bay u idmayeen sharcigaa siinaya waxaa siinaysa xilkooda qarannimo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilanna wuu ku dardaaray annagana waa nafaray waxaanu leenahay cidna uga gabanmayno hays ilaaliyaan dadkaasi fidmo walayaashaha xaaladduna gacantiinay ku jirtaa ilaahay iidamkii waxaan ku soo ururaynaa qorshay dowladdu leedahay waxba qorshaha warbaahinta ka sheegi mayno qorshahaasaanu ku wadaynaa arrimaha oo nabadgelyada ku xasilaynaa waxaanu rajaynaynaa in wax waliba ay sidoodii noqdaan aad baa umahadsantihin kulan warbaahinoodkoodan sida wadajirka ugu qabteen xubnaha hoggaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda ay waxay si wadajira fariin baaqa ugu direen bulshada deyr wadaagta ee kuwada dhaqan deegaanka darar weyne ee degmada elef weyn ee gobolka sanaag oo dhowaan dirir ku dhex martay deegaankaasi iyagoona ku baaqay inay colaadda joojiyaan isla markaana ay ka shaqeeyaan nabadda wixii dhexdooda yaallana ay ku dhammaystaan wadahadal cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro guddoomiyaha aqalka wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani mujaahid muuse biixi cabdi guddoomiyaha xisb xaakimka talada ah ayay kulmiya iyo sidoo kale cabdinaasir yuusuf qada ku-xigeenka xogeeyaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cidn ayaa fariimahan si wada jira u diray waxaana yidhaahdeen sidan dira u soo jiidaya isku mid baanu ka nahay muxuu ahaayey qarannimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka shacbiga reer somalilanba isku mid baanu ka nahay oo tartanka gudahayga naga dhexeeya badanaa muxuu ahaayey kuma kala tagno wixii qaran ee danta guuda saa daraaddeed maanta waxaan halkan markaa aan isku nimi oon markaa halkan uga soo jeedinnaa baaq dheer oo nabadeed beelaha dega muxuu ahaay degmada ceelafeyna ku dagaalamay baaq nabadeed baan halkan uga soo jeedin haddaan nahay axsaabta qaranka oo aan leenahay muxuu ahaayey diigga iyo colaadda iyo magaraan saaxabadda joojiya ama talada raacaya waxaanu ka codsanaynaa inuu u jeedsado nabadaynta dalka oo dhan gaar ahaan taa maanta wax ka qabashadeed waa naga go-aan waayo coladaasi waxay leedahay weji aada iyo aada khatar u ah xilliga ay nagu baagantay muddaday qaadatay sidaa u demi weyday waxay u baahantay in loo guntado baaqaygu maanta waa kaa qaranko dhanna waana ka codsanaynaa waa ugu celinaa dadka deegaanka dhibaatada ka dhexaysa inay caqli keenaan saa u sheegay odaygiiga horreeya cabdiraxmaan seedi iyo isu sodo iyo walaal iyo ilmaabti iyo ilmaadeer xoolaha wada leh beeraha wada leh daaqa wada leh magaalada wada leh dee adeer xaggay kala qabanayaan inaf iyo sinaf bay dhahan gaalada moogta inay nagu filan dhiig iyo waa la daadiyey iyo dhibaatooyin ka dhacday meesha marka waa baaqaran celiyaan nabadda ka taliyaan wixii dhintay ilaahay ha u naxariisto waa tacsiideynaynaa marka hore waa tacsiideynay dhammaanteenna samir iyo iimaan ilaahay naga siiyo qof ura kama maarano somalilan oo inagaga dhinta nabadgeliyo darro iyo caqli darro kuwii dhaawacmayna ilaahay caafimaad ha siiyo xukuumadda somalilan iyo ciidamada qaranka waan ku bogaadinaynaa dowrka ka ciyaareen nabadaynta waxaan iyagana ku xoojinaynaa in inta nabad la helayo la xoojiyo nabadgelyada waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka
Soomaaliland aday yihiin madaxda dhaqanka aday yihiin guurtida iyo aday yihiin qaybaha kale ee bulshada oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dhallinyarada dumarka qayb kasta nabadaynta inay ka qayb qaataan waxaanu u baaqaynaa iyaga laftigoodana inay u gurmadaan sida ugu dhaqsaha badan ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta asxaabta siyaasaddu kulan warbaahineed ay qabtaan ay fariin ugu direen bulshada oo diritooduna ahayd mid soo noqnoqonaysay maalmihii laga soo gudbay ofiisar maxamed aadan faysal fifa tv-ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa